gudoomiyaha magaalada Og Afrikaan Cabdisalaan ayaa ka warbixiyay roobab daadad oo xalay ka daay deegaanada Og kaasi oo khasaare u geystay dhismayaal iyo guryo carshaan ah. gudoomiyaha oo aanu kula kulanay xafiiskiisa ku yaala magaalada Og ayaa sheegay in roobabkani ahaayeen kuwo xoogan oo daad ku qaatay guud ahaan magaalada, isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi gudoomiyaha magaalada Og waxaan ka warbixinayaa roob khasaare u geystay magaalada Og ka daay xalay markii ay saacad 10 ayuu roobkaasi bilaabay. wuxuu ka qaaday ilaa 3 meelaha ayuu ka qaaday. khasaaraha uu geystay waxa kamid ah ilaa 3 guryo oo carshaan ayuu dumiyay, ilaa guryo 9 daaro 9 wuxuu daad buu geliyay, isagoo yeelay sagxadaha wax gidaaradana qaarkood ay qaar gidaaradu soo dumeen. sida darteed dhammaan dadkii ku dhaqnaa degmada yihiin in laga caawiyo iyo xidheenka iyo sidii daadka soo galaya waxa looga qaban lahaa haday yihiin qurba joogooda iyo dawladda Soomaaliland baaqaas ay u dirayaan. dhanka kale waxaa sii socda munaasabadaha lagu xusayo maalinta gooniisutaaga Soomaaliland ee 18 May, taasi oo socon doonta ilaa 20 bishan May ee aynu ku jirno. munaasabadahan ayaa waxay si isdaba joog ah uga dhacayaan guud ahaan gobolka Saraar iyo deegaamo badan oo hoos yimaada, halkaasi oo ay mas'uuliyiinta gobolkuna kala qayb galayaan dadka. waxaana ugu horeyn magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba ka dhacday munaasabad qiimo badan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, iyagoo dadweynaha ururada bulshada rayidka iyo ciidamada qalabka sida ay socod dheer ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo lagu taageerayo maalinta 18 May ee ay Soomaaliland dib ugu soo laabatay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. banaanbaxani soconayay maalintii labaad ayaa waxaa markii uu soo dhamaaday waxaa dadka la hadlay mas'uuliyiinta dawladda, xildhibaano, madaxda ciidamada qaranka iyo abwaano. xildhibaan Aadan Tarabi oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa dadweynaha la hadlay, isagoo tilmaamay inay maalintani tahay mid ku weyn dalkan Soomaaliland. maayarka degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii dadka kala qayb galay munaasabadan ayaa dadka u sheegay fartan ku fiiqay inay Soomaaliland gaadhay hadafkeedii ay inta badan raadinaysay, isla markaana ay hadda u harsan tahay ictiraaf oo kaliya. siyaasi Maxamed Jaamac Gole ayaa isna ka dhawaajiyay inay Soomaaliland xorriyadeeda la soo noqotay, muhiimaduna tahay in lagu daydo horumarka ay ku talaabsatay 20 sano ee ay jirtay, isla markaana ay wax badan qabsatay. taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka ee Aagga Bari Korneel Maxamed Daawud ayaa isna sheegay inay ciidamada qaranku heegan u yihiin ilaalinta iyo sugidda xuduudaha dalka. cuqaal aad u tiro badan oo iyaguna ka hadlay halkaasi oo uu ka mid yahay Caqal Maxamed Roor ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay munaasabadani, isla markaana dadweynaha u sheegay inay halkaasi ka sii wadaan taageerada ay u hayaan xukuumadda Soomaaliland. ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saraar Ibrahim Xaaji Xasan Cali ayaa dadka u sheegay inay Soomaaliland dhaqaaqday, isla markaana waxa kaliya ay u baahan tahay ay yihiin ictiraaf ay ka hesho beesha caalamka. asi kastaba ha ahaatee munaasabadahan lagu weynanayo maalinta ay Soomaaliland xorriyadeedii ka luntay 1960 kala soo noqotay dalkii Soomaaliya ayaa waxay si isdaba joog ah uga socon doonaan guud ahaan dalka, iyadoo ay arrintaasina iclaamiyeen guddiga qabanqaabada dabaaldega xuska ee maalinta 18 May. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.